siyaasiyiin iyo waxa garad ka soo jeeda gobollada jubbooyinka ayaa dowladda soomaaliya ugu baaqay inay dardar geliso maamul sameynta gobollada jubbooyinka sida faahfaahinta warkan magaalada muqdisho nooga soo diray cabdulqaadir cali xuseen koronto. kadib kulan ballaaran oo ay magaalada muqdisho ku yeesheen siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo iyo wax garad ka soo jeeda gobollada jubbooyinka ayaa waxay uga hadleen arrimo dhowr ah oo ku aadan maamul sameynta gobollada jubbooyinka, waxaana kulanka ay isugu yimaadeen guddiga beelaha dareed oo loo xil saaray maamul sameynta jubbooyinka ayaa mas-uuliyiintii ka hadashay waxa ay ku dhaliileen dowladda federaalka inay ka gaabisay maamul sameynta jubbooyinka isla markaana ay dardar geliso sidii maamul loo dhan yahay oo aan lagu degdegin loogu sameyn lahaa gobolladaasi. Waa kuwan qaar ka mid a siyaasiyiintii iyo waxgaradkii kulanka ka hadlay. Qodobka koowaad, wada shaqayn la'aan guddigan arrimahaas qaabilsan iyo aan iraahdo dhammaan dadka deegaanada jubbooyinka ama koonfurta Soomaaliya ka soo jeedo iyo dowladda federaalka ah oo aada moodid in ay u suurageli weysay guddigan iyo dadka deegaanada ka soo jeedaba inay gacan ka helaan lagu taageero fikirkooda, lala shaqeeyo, la wada tashto waxaa guddigaani uu ka waayey dhinaca dowladda federaalku meelgaarka ah. Waxaa guddigan u suurageli weysay muddooyin badan inuu aada isugu taxlujiyey, isku dhibay in uu wada hadallo iyo la tashiyo iyo ra'yi ku biiriyo maamul u samaynta gobollada jubbooyinka. Arrintaasi ma aysan suuragelin. Dowladda waa dowladdeennii, waxaanan aaminsannahay dowladda haddaysan gacan siinin dadka deegaanka deegaanada ka soo jeeda, haddaysan gacan siin oo aysan la duuban, inaysan waxba ka suuragelaynin in maamul laga sameeyo gobolladaasi. Annagu guddigan haddaan nahay beesha dareen, maamulka jubbooyinka hadduu wax dhibaato oho, anigu shaqsi ahaantayda aan ku tilmaamno male, waayo sababta ciidankeenaa jira, dadkeena siyaasiyiinaa jirta, dhaqankeenaa jira. Ilaa hadda wax probleem oo aan ka hayno oo maamulkaasi, waayo sababta nimanka ciidamada hasho saraakiisha ka mid ee maamul, odayaashii dhaqankaa ka mid ee, siyaasiyiin naga jirtaa ka mid ee, annagana waa tegaynaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan leenahay haddii Ilaahay yidhaahdo waa soo soconnaa, haddii Alla ka dhigo dalka iyo dadka wixii u dan ahaanu ku shaqayn doona waana iman doona. Taas sidaas waay. Gobollada iyo degmooyinka lixdan gobol sida la sheegay, guddoomiyuhu uu sheegay, guddoomiye ku-xigeenkuna uu sheegay, xil dhibaano naga mid ah ayaa wax qorqoray, wax saxiixaali war dadka deegaanka degan ha ka tashtaan. Warkii asagaha baan ognaha, warkii asagaha ay dowladda iyo dadka meesha joogaan maamulka jooga ay ku heshiiyeen annagu kaasaan taageersannahay in gobol loo dhan yahay la wada galo, wax la wada dhisto, war dagaal wax ma taraayo, war qabiil keligii wax weynaysto wax ma keenayso, wax ay keenayso lama arko. 22 sano ayaa cid walba meel iyadu wax og badan dadaysa waana suuroobi weysa, ma suuroobayso, wax suuroobay maaha. Waxaa wax keenaya Ilaahay darti in laga bogo. Haddii hadda qolo walba meeshii ay taqaan ay wax u doonato, haddii la inta loo kaco inta loo kaco, wax ay keenayso Ilaahay abuura mala. Waxaa wax keenaya inta qabiil xagga la iska dhigo, wiil iyo abtigii iyo adeerkii awowgii aysankiisa nahay, waana deeqaysaa Soomaaliya oo dhanba haddii la isugu geeyo jubbooyinka, haddii la isugu geeyo oo xan oo dhan laga guuro jubbooyinka anfacaysa. Waxayna ku baaqeen guddiga in xukuumadda federaalka arrimaha ku saabsan magacaabista maamulada gobolka Shabeellaha Hoose, Baay, Bakool, Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ayna ku degdegin, lagana tirageliyo mudnaanta la siiyo deegaanka beelaha ku aftirsan deegaanadaas si la mida iyo beel kastaba si ay u hesho xaqsoorka ay maamulkaasi ay ku lahaan karto ama kaalinta ay ka buuxin karto iyadoo ay tixgelinayso xukuumadda federaalka ee ku meel gaarka. Waxaan kaloo aan ku baaqaynaa in xukuumadda ay kala shaqayso dadka deegaamada Shabeellaha Hoose, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose sidii ay maamul ay u midaysan yihiin ay u samaysan lahaayeen sida gobollada kale oo walaalayn ay degaan sida Jubbada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud iyo gobollada kale Mudug iyo Puntland maamulada ka jiro si la mida.
عبد القادر علي حسين كورنتو سومالي شانل مقدشو.